inta la hubo hal qof oo shacabaha ayaa ku geeriyooday dibadbaxyo rabshado wato oo maanta gelinkii hore ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Dibadbaxyadani ayaa ka dhashay sida la sheegay xidhnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso oo muddo hal toddobaad si caadi ah u shaqeynin, iyo sarakac ku yimid qaar ka mid ah miciishada daruuriga ah ee magaaladaasi. Ciidanka amniga ee magaalada Boosaaso ayaa rasaas ku kala eriyay sida la sheegay dibadbaxayaasha oo xidhay inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, odayaal iyo ganacsato ku shiray magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in shirkadda DP World ay mas-uul ka tahay mushkiladaha taagan, waxaana dawladda ugu baaqeen in laga laabto go'aankii dekedda loogu wareejiyey. Shirkadda DP World: waxaan u sheegaynaa dawladda sare oo maaragtay federaalka, waxaan u sheegaynaa dalka mas-uuliyad baa qaadeen, Soomaaliya mas-uuliyad u qaadeen. Dalku ma aha in jaamo loo kala googoosto, hadba jaamba maalin la iibsho dalka iyo dalku noqon. Waxaan kugu baaqaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, dawladda federaalka aan ugu baaqaynaa inaanu dalku noqon dal la googoosto, maalinba qaybi goosato meel lagu goosto, inaanu dalku noqon baan ugu baaqaynaa. Waxaana ay ka qabtaan arrinta ta soconaysa maantay oo dekeddii ay taagantaysa u taagan tahay inay wax ka qabtaan baanu doonaynaa. Waxaan maanta aanu ku arkayno dekedda Boosaaso oo qof walba oo sawirkeeda maanta arka ama gudaheeda arka uu yaabayo, oo aanu arkayno heshiiska khaladka ah oo aan maskax maxaan kulada qaadata indha arkaana aan qaadan karin caqli, runtii arintaas fekeraya aanu qaadan karin, oo qof walba la yaaban yahay. Waxaan u malaynayaa arrinta waad ku khaldanteen ulama kacin. Waxaan rabnaa idinkoo ixtiraam leh, annagoo shacabkii iyo waxgaradkii dalka ah, inaad arrintaa ka noqotaan. In heshiiska ay dowladda Puntland la gashay shirkadda BO Port DP World aanu ku fadhiyin sifa sharci ah, maadaama ilaa hadda aan lahayn nuqul laga akhristo ama laga garan karo heshiiskaas waxa uu ku saabsan yahay. Dhanka kalena, wasiirka degadaha ee maamulka Puntland Siciid Maxamed Raage oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyay wararka sheegaya in cashuur lagu soo kordhiyay badeecadaha ka soo degaya dekedda magaalada Boosaaso. Waxaanu rabshadahani ku eedeeyay inay ka dambeeyaan dad ganacsata ah oo dana gaara u adeegaya.